كلهم ونعكسن دعوة ديال هل كان و SYL و اسنين تضبي لباتن كمي سنة كلابوذ كون أفري لباتن ورر كان ما أنت وحق جوا وين حلي بانا كترسن بارمان كصومالي أو كوسو بيري دو دو كوسابسن عدة إسكاله مجال المقدشو يدو صعدي لصور دافي حلي بانا كل دوان أي إسكو جوابين ففاين كوسابسن أيان إيجي دونا ورر كان كلانا وحق كمي دا مدعونا سومالي لان مسبيحي عبد أولي ميت قيل أي عالم ككوتا غيري كران يشيز كشرع درادة أو سومالي لان أي لغشة إيتوبيا معا سوكر لي فافاين أيان إيجي دونا سيدو كلو حد داون دونتان ورركي أقودن بيي حالة دا مقالة دا رفح إيو دولانك أي إزرائيل كو قاديسو أما حسوق إزرائيل أي كجيسن إيسو خزة ورركاسي أولان أيان فافاين دونا إيسو دوادا markala kulanti wanaagsan aan ku bilaabo warkeena sidaad la wada socoteen muddooyinkii la soo dhaafay waxa muqdisho ka taagneyd dood ku aadan cida iska leh magaaladan iyadoo ay jireen dhalinyaro badan oo isku heystay qabyaalad waxana dhalinyaradaasi qaar kood xiray dawladda Soomaaliya oo wali hadda gacanta ay ugu jiraan oo waxa la filayaa in maxkamadaha awoodda u leh la horgeeyo hase ahaatee hadda dooda cida iska leh muqdisho waxa ku soo biiray dhalinyarada hadda xiran waxaa loo haystaa kicin bulsho iyo sidoo kale inay qabyaalada ka hadlayeen oo qabiil qabiil ay isugu faanayeen laakiin hadda xilibanadii ayaa ku soo biiray oo dhankooda isku jawaabaya xilibanadan waxay isku haystaan dooda ku aadan cida iska leh magaalada muqdisho qaarkoodna waxay ka hadleen degmooyinkii dhowaan la ansixiyay ama madaxweynaha Soomaaliya uu dikreeto ku saxiixay xilibanada had is haysta oo isku jawaabay waxa kamid ah xiliban Cusmaan Xaadule waxa uu si kulul uga hadlay doodii muddooyinkii la soo dhaafay ka taagneyd baraha bulshada ee ku aadan cida iska leh magaalada Muqdisho xiliban Cusmaan Xaadule oo ka hadlayay munaasabad loogu mahadcelinayay madaxweynaha Soomaaliya maadaama degmada Gubadley uu aqoonsaday degmo rasmi ah ayaa halkaas khudbad uu ka jeediyay waxa uu ku weeraray xilibano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isaga oo sheegay in ay muhiim tahay in la is ixtiraamo sidoo kalena la eego ama lagu soo wareego daafaha magaalada si buu yiri loo arko cida u badan xamar ama cida iska leh magaalada Muqdisho hadalkan ayay dad badan ka caroodeen oo ay ku tilmaameen hadal aan laga filaynin mas'uul ama xilibaan qaran laakiin xilibaanka waxa uu ku doodayaa in uu ka xishoonayay in uu arintan ka hadlo laakiin wuxuu tilmaamay in hadda arinta ay farax ka baxday muhiimna ay tahay in reerku uu ka soo jeedo uu difaaco hadaba aan daawana qayb kamida hadalka xiliban Cusmaan Xaadule oo u jawaabayay xiliban Yuusuf Dhegay oo isna maalmo ka hor arintan ka hadlay sheegayna in Daarusalaam ay tahay degmo rasmi ah madaxweynahana uu aqoonsaday halkaasina hadda kadib laga soo dooran doono haddaba xilibanka waa kan isagoo ka hadlaya maalin dhaweeyay waxaa dhacay ana ka sheegay halkan waxaa dhacay magacaabisi maxay ahayd gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka ay sameeyeen waxaa dhacay in ay sheeg maxay dad ka deegaanka dad ka mid ah inay degmada Rati Weyne Barakac xogay mudaaharaadyo iyo waxaan fiicnayn ay ka dhaceen anigu ma rabin inaan hoos u hadlo laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdo ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa soo doortay dadkii soo doortana dadkii soo doortana waa ay dayayaan marka waxaan rabaa horta mudulood marka ugu horreysa waa inay gartayn ii bixiyaan ay ogaadaan gogosha ay ku faanayaan iyo xilalkay la horaanayo ninka loogu midan ahay horta waa inaa gartayn bixisiin haddaa gartayn bixi weysiinna intaasaan idin dayayne waxa waaye waa inaan naga la baxno haddana sheegno marka waa maasan yahay garaadka magaalada Muqdisho waxaan arkay nimana dhahaya xamar yaale xamar yaale xamar heer kale inta kasoo baxay meelahan soo aadiyay dhulkaana mariyay horta xamar heer kale xamar kasoo baxay guryahaas maahan xamar xamar guryahaas maahan xamar hadii laga soo baxo waxaa loo soo dhigtaa meelahan waa la socdaa dhulkaana la aadaa war dadka soo waday geeyay meelahan xamar heer kale mugaasaal arkaa aniga ma raba inaan ka hadlo waxyaabaha qaar ay dadku ku hadlayaan ma raba inaan idhaah xildhibaan hebel anaha jufa anigu waxaan rabaa dadka soomaaliyeed oo mid ah madaxweynaha qaranka waa madaxweynaha ummadda soomaaliyeed soomaaliyaana dooratay muddulood anay xaquuqdiisa ay ku waayaan lama rabo
هوي يعني هقديسو إلى هين كويا نمره وافد الله ناي دت كي مرك قاس كهاي أو هوسو أنك الله يا مانتا أبقى علمي يقو رالي قاد هوسان وسيدك ده هوس قلما قلما أنك الله حتى وعبورني وعبور حتى كمال الله هوس وحاس وحواي وحي هين وحاس وحي هين قلما حو وحي دي شغل وحي هين وح أيدكم ما ليسن معنا ووحف أيدكم وجود تدق مك صوص أخر أنا حمتينا بنا كذي كتلا هقان ولدين عندنا إني ما توصي كرتوا هدي لنا دوسينا أنا إني أورك عيو شاتي عن قادة قفت أنا كان وتر ترى إني كان يجري وأني أورك قفت صوص ومارين وحلاها حقوق ذي يوح اللقب بكرة اللقب بتو ويا هاي كاسين وحوا ها حلبان عثمان حادوله أو كهل يي دودا عدة إسكاله مقدسه إيوه دجمة دار السلام أو دوان مورن لجليه هذا بقى أدوك سيدا وركتا أرينتن أما دودن أي حتى سياسيين تسكو هيستان أركتا هذا غيب تهوسه إيه فعلا ده نقوله ولو وركة إسرائيل يا داون إيسان مركنا مدعونا سومالي لان مسبيح عبد أيال لي متقيل أما قرشة أي عالم ككوتا غيري كران إيشيس كي شرع دردها أو أولا جلي رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد مدعونا سومالي لان ايا شيغي ان هيشيسكا اي سلدق عيدان بادهد كو سينيان ايتوبيا او حقيجين دونا امنيغا بدعاس ايو اسو سعود كمراكيبتا سي حر اه مسبيحي ايا ورايسي او سيي ورغيسكا فانانشيال تايمز كو شيغي ان هيشيسكا ايتوبيا او سومالي لان او اغولان دونا ان اي تاغيرتو دادالادا عالميغا اه اي لغو حقيجين ايو اسو سعود كحرطا اه اي مراكيبتا اي غعان كعادان اي بدعاس هل كاسي او دوانهان اي كوح ده حوتيين تا ويرركو قاديين مراكيبتا اوحو شاقي بيحي ان نقشاد ده قولك ايتوبيا لغسينو يا آقا بربرا اي كجران دكاد اي صلق عيدان او كورتغي دوني حاليسيا ده بدا سيدو هادالك اوليغي هادالك مسبيحي ايا لو اركا ميد او تاغيرو او غرادين ايو دلال كرير قلبيتكا او هشيس كان ديدي مسبيحي وحاكلا او شاقي ان هشيس كان او يهاي تلابو مهيم اه او كو حقيجين ايو ريادا مامول كيسا gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay ugu dambeyn waxaan eegayna xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyay Gaza falastiiniyiinta ku nool magaalada Jabaliya ee waqooyiga Gaza ayaa dadaal ugu jira sidii ay u samata bixin lahaayeen dad badan oo ku hoos jira burburka kadib markii Israa'il ay weerar ku qaaday guri shan dabaq ah oo ay leeyihiin qoyska nin lagu magacaabo qala ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay duqeyntan iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen mid kamida xubnaha qoyskaasi oo qaraabalaha dadka dhintay ayaa Al Jazeera uga waramay sida weerarkaasi u dhacay iyo xaaladda sida ay ahayd wuxuuna ka sheekeyay xaaladda dhabta ah ee halkaas ka jirtay iyadoo muqaal iyo sabre la soo qaadayna ay muujinayaan waxyeelada ay gantaaladaasi geysteen ama duqeymahaasi wuxuu yiri waxay ahayd duhurnimo waqti qado ayaa loo fadhiyay ama dadku waxay ahaayeen kuwa qadeynayay oo guryahooda ku nasanayay iyagoo bad qaba waxaan maqalnay dhawaaq qarax weyn oo gilgilay aaga oo gabi ahaanba dhulka dhigay guriyi halkaas ku yaalay dadkii ayaa ku soo yaacay goobta waxana la yaabnay in gurigii qaraxa uu ka dhacay ama gantaalada ay ku soo dhaceen uu ahaa gurigii walaalkay wuxuu yiri guriga gabi ahaantiisba uu burburay iyadoo ay ku jiraan cid kasta oo halkaas ku qadeynaysay ama ku nasanaysay dadka ayaa ku yaacay goobta waxayna isku dayeen inay badbaadiyaan cid kasta oo ay badbaadin karaan kuwa kalena halkaas ayay ku nafbaxeen oo goor hore ayay dhinteen wuxuu kaloo raaciyay hadalkiisa waa markii shanaad ee qoyskan la bartilmaameysado waxaana ilaa hadda dhintay 100 kamida dadkaas oo u badnaa haween iyo caruur waa arin aad u xanuun badan in qoys ama qaraabo dhan halkaas lagu laayo oo 100 ay hadda marayso dhimashadooda warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa wad ku mahadsantihiin daawashadiina intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda nabadgelyo